xogayaha dowladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse ayaa maanta waxa uu soo kormeeray dhismaha dhaambiyoodka laga hirgelinayo gudaha magaalada caynaba oo kaasi oo muddooyinka u dambeeyeyba dhismihiisu ka socday magaalada caynaba ee xarunta gobolka saraar dhismaha dhaambiyoodkan oo iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada caynaba iyo weliba dhallinyarada gobolka saraar ee la baxay ururka horumarinta dhallinyarada gobolka ayaa waxaa xogayaha dowladda hoose halkaasi warbixin ku siiyey xuseen xasan warsame oo isagu ku hadlayay magaca dhallinyaradii lahaa fikirka dhismaha dhaamkan iyo weliba mahad yuusuf oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada caynaba. Waxaan maanta joognaa dhaamkii magaalada caynaba ee ay waday dhallinyarada horumarinta gobolka saraar iyo maamulka dowladda hoose. Dhaamkaasoo la bilaabay sanadkii hore ee dhammaaday bartankiisii, wuxuuna marayaa, waa hawl aad u adag. Maanta wuxuu marayaa meel fiican, meel ilaahay loogu mahadiyo marayaa. Wax yar baana u hadhay, waxa weeye waxa hadhay saliiddii iyo isku simiddii iyo sidii loo xidhi lahaa baalkii taarkii sare mushamicina loo dhigi lahaa. Waxaan ugu mahadcelinaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarinta iyo abaabulkiisa lahayd. Waxaan halkan joogo oo kale oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii aasaastay fikirkaa lahayd maanta oo runtii bulshadooda wax wacaan u qabtay. Waxaan leeyahay bulsho kastoo meel taallo, deegaan taalla, iyadoon baa horumarkeeda wax qabsata, hadday tahay baahiyaadka aasaasiga waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay biyaha. Waxaan maanta joognaa dhaamkii magaalada caynaba. Dhaamku wuxuu waxa weeye hawshiisu ahayd saddex qaybood. Qaybi waxay ahayd dhaamkii qodistiisii oo horey usoo dhammaatay. Qaybta labaadna waxa weeye simistii iyo waxa weeye in loo diyaariyo dhaamka sidii loo dhigi lahaa waxa weeye rooga oo waxa weeye u baahan waxa weeye hawl badan. Hadda taasaanu ku guda jirnaa. Insha allahu tacaala waxaana nooga dambayn doona marka tani dhammaato in lagu wareejiyo siligii oo loo dhigo mushamicii iyo waxa weeye gacan marintii ugu dambeysay. Marka hadda qaybtii labaad baanu ku guda jirnaa, si fiican bay u socotaa. Dhaamkan waxaa iska kaashaday dhallinyarada gobolka Saraar oo nooc walba leh, ama dibadda ha joogaan ama dalka ha joogaan, iyo dowladda hoose ee degmada caynaba oo waxa weeye rool weyn ka qaadatay. Insha allah dhaamka hadda ruux marayaa meel fiican. Waxaanan baaq u dirayaa dhallinyaradii waxa weeye hawsha gacanta ku haysay, ama qurbaha joogaan, ama waxa weeye qolqolka ha joogaan, waxa weeye dhaamka meel fiican buu marayaa. Dee wuxuu u baahan yahay adeer gabagaba weeyaane in la bari taaro. Ugu dambeyntiina xogayaha dowladda hoose ee degmada caynaba cumar maxamuud muuse ayaa sheegay in dhismaha dhaamkani ku dhow yahay dhammaad. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha dhaamkan. Waxaanu sheegay inay ka dowladda hoose ahaan ay dadaal weyn ugu jiraan sidii dhaamkani uu si dhaqsa ugu dhammaan lahaa. Dowlad hoose ahaan annagu maamul iyo shaqaale toona umaanu kala hadhin. Runtii waxa weeyaan dhaamkanna muhiimad weyn ayuu ugu fadhiyaa deegaankan iyo dadkan, maadaama aynu ognahay in biyuhu ay maanta biyaha macaan ay yihiin wax aad iyo aad inoogu qaalisan oo inoo jooga sida baatrool oo kale ayay ka yihiin deegaankan aynu joogno. Sidaa awgeed siyaasadahaan waxaan uga jeednay marka hore in bulshada oo isku duubani inay wax wada qabsan karaan inaanu bulshada usoo bandhigno waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dowladda hoose halkan waxba kalama hadhin, sababtuna waxa weeyaan qalabkiina waad aragtaan inuu ku jiro. Kaarbedkii la dhigayey iyo shabagiina intiiba wuu yaalay, diyaar weeyo gacantaanu hadda ku haynaa. Waxa uun dhiban gacan marintii ugu dambeysay buu marayaa oo kaarbedka lagu dhigi lahaa iyo maaragtay shabaga waxay u baahan yihiin in kharasho unoo lagu dhigo oo gacan marintii unbaa hadhay. Sidaa awgeed runtii wax weeyaan waxaan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo arrintan dee isku kaya garab taagtay ama dhiirigelin ha ahaato oo ugu horreeyo guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.